هبه آدن ديريه او كشاقيس اريماه سمفلكي بولشاده وحي ماانتا تاعسي ادير تايدادكي دوان كنفوهي قاريحي كدعي مقالده مقدشو غاران كانترول كافكوهي هبه آدن ديريه وحي سيدو كلايتلوين وسوچه ديسي مدحوين ياشاكلا اسماعيل عمر قيلي محمد عبد الله فرماتو ايا موسى بيحي عبدي عصياد وحنو سيننا ما تيدي رقمتي ايه كل رقمتي قاب درهضا يرحم درهضا إن حرس لانتا ويرجعية وحنا وانرك وحنا ويقرأ يعني الشباب هنكو كوية هلا فيرسو فرماج وحنكو شيء فرماج وحب ما تسكر لين وما دي عقوت مدي هلاك مو يه وحكة لما قبطه فرماج وهذا دم قنسو هلك إسكندك بنموتو كوشيء laba maalmood oo cusla oo anigu ku arkay baan sheegayaa maalintay meenada kugu la kacday wqooyiga Hargeysa nin saas la yiraa inuu nool yahay in kale war uma haye ee cagaha ka dhaawacantay waxaan moodayay in gabal soo dhacay baan moodayay maalintan xadintii ku dhacday haddana waad noolaatay maalin karoon life ku arkayna waxaan ku arkay oo labada maalmood aan ku hayo adiga oo intii sidaa lagu qaaday ad fariisan kar weydo nimana mid ha ku qabtaan nimana madaxo waa lagu jeefiyay aqoo ku qallalay horta labada maalmood muruga badan baan qaaday waxaan islahaa haduu arin qabto wax baylaha lagama arkayo imikana waxa way qoor qardaba iskama deeyso muusow dad baa kula dhintay dad baa kula dhashay dad baa kula jooga dawladdu xari hadab ciso ma jaraha oo maslahaad iyo arrinka ha badiso nin odayabaan meel kooga odayabaan meel kooga odaygaan ku oga waxa weeye odaygaan ku oga waxa weeye ninkii odaygii Soomaali maanta u nool ama haladiido ama hal yeelo waa Ismaaciil Umar Geelle waa oday Soomaaliyeed tagaab lagaaga baahan yahay wqooyi baa lagaaga baahan yahay koofir baa lagaaga baahan yahay adiga maanta nin shaqeynaya oo Soomaalinimo damqayso Iid Maxamed Xasan Kalsan TV Hargeysa.